السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي كلنت وعنا وناكسن كسو دوادا كانالكا تكتوريسا جيا واحد إنك رالجلنا يا لبدا معلومات لو أرمى إيه قاسان كو مشغولة ما أنت عبان كانوا حوغو هادلينا infection كو دعا كادا مرينكا cudurkan waxa sababa infectionka kaadi mareenka ku dhaca waxaan lagu dabeeyaa jeermis dile ama antibiotic habeenka qaarkooda uu ku soo noqnoqdaa rakase kuma badna calaamadaha lagu garto sida caadiga ah kaadida waa ka nadiif jeermiska markuu soo galo kaadi haysta ama kaadi mareenka jeermiska way ay gubtaa kaadida qofka xitaa wax yar oo kaadi ah hadii kugu soo kordho ama kaadi haystada soo gasho ma celin kartid waayo way ku gubaysaa waxa uu la sii carreysaa suuliga waxa kaloo dhici karta xumaad gumaar xanuun in ay kaadidu si xun ah u soo urto ama u soo shiirto midabka kaadidana ay ku imaadaan isbedel infection ka kaadi haysto maaha cudur khatar ah hase yeeshee waxa dhici karta inuu kor aado ilaa tubooyinka kaliyaha isla markaana uu sababi karo infection halis ku ah kaliyaha dhaawacna u keensan karo taasi waxa lagu gartaa xumad sare iyo kaliyaha ah dhabar xanuun madax xanuun lablabo ama matag haddii aad isku aragto calaamadaha infectionka fadlan u tag dhakhtar marka ugu horeysa ee haweenka lagu arko waxa laga yaabaa in laga baaro baaritaankaasi badanaa ma sheegaan wax cilada ah oo loo aaneyn karo infectionkaas dumarka qaar wuxuu infectionka ku dhacaa marka ay galmo sameeyaan qaarna marka ay walwalsan yihiin haddaba sidee ayaad ugu hortagi kartaa caabuqa infectionka loo yaqaano waxaa la ogaaday matantaha ama kastuumada ka samaysan dunta in ay u wanaagsan tahay dhanka xirashada iska ilaali dharka laylonka ka samaysan oo ku jirta maadada loo yaqaano laylon waxay soo celcelisaa ama sahlaysaa in ay kugu soo laabtaan infectionka biyo badan oo cabto waxay nadiifisaa kaadi haysta wuxuuna yareeyaa infectionka